qaaradda Afrika saxaabigii ugu horeeyay ee masaajid ka dhisa waxa uu ahaa ee Abu Bakar bi Cabdullaahi bin Mas'uud si Cumar bin Caas iyo Diyo Ahmedna wabiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa ee oo Brazil iyo si oo Masar ayaa isku soo hadhay kulanti haboon daawadayaal idil ahaan tiimba meel kasta oo aad ku sugan tihiin kuna soo dhawaada barnaamijka su'aasha isdeedaad waa barnaamij shikada dhaweeyay iyo sidoo kale telefishinka MMA iska kaashadeen isla markaasina maalin kasta subaxii ka bilowda xarunta MMA ku leeyahay magaalada Hargeysa barnaamijka haddii aad doonayso inaad ka qayb qaadato waxaa 8 iyo barka ilaa 9 subaxnimo iman kartaa xarunta MMA Hargeysa sidoo kale haddii aad doonayso barnaamijka qofkaana si u yaalan inuu xarunta yimaada danaynayna inuu barnaamij ka qayb qaato waxa uu la soo dii karaa application-ka shirkadda dhaweeyay isagoona halkaas ka eegan karaa nasiibkiisa qaybtan waa qaybta 17-aad ee barnaamijka su'aasha isdeedaad waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu horeeya tartamaha lambar 2 sita soo kaco lambar 2 macmiil waxaanu kuugu bishaareynaynaa inaanu idin soo kordhinay target 7-aadla ah oo lagu guuleysanayo abaalmarin haddaba macmiil si aad u furato taargetka toddobaadka gal abka dhaweeye oo dooro taxi kadib taabo halka ay ku qoran tahay new offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kale ah haddii aad afar jeer raacdo dhaweeye waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood haddii aad 8 jeer raacdo dhaweeye waxa aad helaysaa 1000 dhibcood haddii aad 15 jeer raacdo dhaweeye waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood mahadsanid macmiil tamaha koobaad ee barnaamijka 7-aad ayaa ku sugan shaashada tartamaha waa ku soo dhawaynaa hore way magacaaga magacaygu waa Muqtar Maxamed Xasan way ku nool magaalada Hargeysa xafada gaar ahaan xafada Sheedaha Sheedaha way muxtaro markii ugu horeysay ka qayb gashay barnaamijka noocan ah sababta marar kale jiro wallahi waxa jiray adoo Ramadaanadii hore qayb ka qayb kale jiray way halkan uu nahay way ma guuleystay mise waynu weyn shaqnay wallahi dibadda kadib waa guuleysan waa guuleysan way afar su'aal hadii aad muxtaro ku guuleysto waxaad xaq u leedahay inaad tartan ka hadho oo hadii afar su'aal lagu wareejiyo sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad su'aasha isdeedaad iyo hadiyadaha waaweyn gaadho tusaale ahaan dhexda hadii aad ku hadho kale afarti hore waa kaa gubanayaan dadkana hal mar baynu waxaan sheegaa hal fursad baan haysanaa in laba lay naga tuuro dadkana u baahan mayno marka su'aasha koowaad iyo nasiibkaaga ayaan ku eegayaa su'aasha koowaad waxa ka oranaysaa ninkii ugu horeeyay ee sameeyay khariidada adduunka waxa loo oran jiray محمد الجابري بي محمد القريشي سي محمد المنصوري يدي واحد محمد الدرسي نكي وغو ريي سميي خريرة دا أدونكو وحا لولان شري محمد الجابري بي محمد القريشي سي محمد المنصوري يدي واحد محمد الدرسي ما كان مقشور ما هارون مغلي لكن حتى لكن جوابتا اهد ما السوغيو دي اد كشك دولا باد شانس كلا باد هستانا بلا غات فورو دي اد قران سوال لولا دن بيستان انسان باد فرصة دا حيستو بسم الله شانس كاسنا سمعان الله ان شاء الله ان لابان تورنو way waa su'aasha koowaad ee tartamada koowaad labaan tuuray waxa isku soo haray ninkii ugu horeeyay ee sameeyay khariidada adduunka waxa loo oran jiray A oo ah Maxamed Al-Jabiri iyo D oo ah Maxamed Al-Idrisi bismillaah dan su'aasha koowaad ee isku dayo A iyo Maxamed Al-Jabiri way oo waa la tubtaa podcast-kaas insha Allah taasina insha Allah tiin way waan ku eega way waa su'aasha koowaad ee tartamaha koowaad ninkii ugu horeeyay ee sameeyay khariidada adduunka waxa loo oran jiray ee ah Maxamed Al-Jabiri iyo D oo ah Maxamed Al-Idrisi ee oo ah Maxamed Al-Jabiri ayaa tartamada ku adkeysanaya
جوابتا سواش هستين ويقينا جوابتا سواش نسيد عسا اي قلط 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 هاي دي اوه محمد الدريسي ايا وها افكون كوليست مهمة هاي ونسيف الشعبة مهمة اديد احكول شينا مرقتا ما شاء الله قولي سنسا ان شاء الله تعالى ان شاء الله ترتما هلا بعض بان يوريا معميل waxaanu kugu bishaareynaynaa inaannu idin soo kordhinay target toddobaadle ah oo lagu guuleysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato targetka toddobaadka, gal abka dhaweeye oo dooro taxi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay new offer si aad u doorato targetka toddobaadlaha ah oo kala ah. Haddii aad afar jeer raacdo dhaweeye, waxaad helaysaa 500 oo dibcood. Haddii aad 8 jeer raacdo dhaweeye, waxaad helaysaa 1000 dibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo dhaweeye, waxaad helaysaa 2000 oo dibcood. Mahadsanid macmiil. Way wa tartamaha labaad ee qaybta 12aad ee barnaamijka maanta waxa soo dhawaynaya horeen. Hay in wax salaam ay dhamaato. هالقلاياشة بهالقبائل أبننا ذا إن MTV سوقرتنا إحنا عندنا شركة دروي. وين ما عاجع؟ ما عاجع وقت كريم موليد محمد إن وحنقرنا والله هاي إن حفظ محمد موبي. وين عبد كريم ترتمنا عنا هرم وقبش سو مركب ولا؟ ماي ولك مركب كريم. وين مركب وارس؟ وين شركة دروي كورن سيد شو تنا بكشنا ذا؟ إن هرتا شركة دروي هرتا مستلوا نستعمالين تغبضن إن. اسكوفي عن واي افر سؤال هدي عبد الكريم هو ليستو واحد حق له هذا ترتا كانت كهدا او هدي دا افر طلبو ايغو دا سي ودان سلفتي حق باد لهدي برسا هدي اد دخد كو هدا افر تور وا كغونيان هل تشانس من هسنا او هن لبلاي نغ تورو ددك او باهن ماينو ماركا وحنا كو ايغيا سؤال شاد اوغو هريسا ان سي كاغا سؤال شرکت کوباد و حکومت سه شرکت عاصمت دوستان که کوبا، ای، او هفانا، بی، او سنتا کلارا، سی، او کین گوسی، گوسو، یلدی، او میدنا. کوبول مغشوف. ها. وای. عاصمت دن حضتا. ما یولیم مقل، لکن دن سکده و حفلای نه تایسی. او سن کوکس. مراد ما شفتها بس كنا سيبنا ماي اوك ما سيب سنش واي اتاد اوبا هانتا لون على غاتول كرا دي كواس كسان نو سي داس وينوي كرا ان ايه لابا كتورو ايه لابا ان كاتورو اي عاسمت دا دال كا كوبا احد كسو هاري ايه او حفانا iyo sii oo ah Santa Clara. Santa Clara kuwaasina soo biida ha. Santa Clara biida. Way waa waan ka wadabeya. Way waa su'aasha koowaad ee tartamaha labaad. Sheeg caasimadda wadanka Cuba ee oo ah Havana iyo B oo ah Santa Clara. Santa Clara ayaa ku adkaysanaya oo biida. Jawaabta su'aashaasi waa gana, jawaabta su'aashuna sidaas ayay قلط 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 هاي ايه او افانا بي هاي وحاوية واد نتفع عم بسوك هدي قف كون بس نتجاني با ويا نقول استبهي معها اخير بكل رجيني يا معميل وحانو كوغو بشاريني انا انا انو ادين سو كرديني تارجت تطباد لقه او لغو قولي سنيو ابالمرين هدبا معميل سيادو فرطو تارجت كتطبادكا gal abka dhaweeye oo dooro taxi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay new offer si aad u doorato targetka toddobaadlaha ah oo kala ah. Haddii aad afar jeer raacdo dhaweeye, waxaad helaysaa 500 oo dibcood. Haddii aad 8 jeer raacdo dhaweeye, waxaad helaysaa 1000 dibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo dhaweeye, waxaad helaysaa laba kun oo dibcood. Mahadsanid macmiil. Waayahay daawadayaal, waa qofkii saddexaad ee barnaamijka su'aasha sideedaad qaybta 12aad ee maanta.
qofkii ugu horeeyay barnaamijka inta socday maqalka naafaka ee dabcan barnaamijka yimaada ugu horeeyay wax soo dhawaynaya walaal. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Way. Magacaygu waa Hooda Ayaan. Barnaamijkana waan ku dhowahay. Xaafadda ku nooshahay? Xaafadda Oktoobar baan ku noolahay. Way. Markii ugu horeysay barnaamijka ka qayb gashaa? waxaad barnaamijkan waa markii ugu horeeyay ka qayb galo qaybtan laakiin markii sanadkii hore rabaan taa waxaan ka qayb galay barnaamijka Kasmaal. Way. Waxaan ku tiraahdaa barnaamijka haddii afar su'aalood aad gaadho waxaad xaq u leedahay inaad tartan ka hadho oo lagu eego nasiibkaaga iyo waxaad ku guuleystay. Sidoo kalena waxaad xaq u leedahay inaad tartanka sii wadato ilaa su'aasha isteedaad. Marka tusaale ahaan haddii aad dhexda ku hadho afartii horena kaa gubanayaan. Sidaas tartanka kaga hadhaysaa. Way, hal chance baan haysanaa kudhe oo ah in laba laynaga tuuro dadka u baahan mayno. Chance-kan lama haysano. Marka naxrintan iska yara saaro si degan un su'aalaha weego. Waaye su'aasha koowaad baan Hoodo u eegayaa. Su'aasha koowaad waxay odhanaysaa su'aasha koowaad ee tartamada saddexaad waa caasimadda dalka Eritrea. Eritrea horumar ma hore. Eritrea horumar. Ay horumar ma qabtir. Way. Caasimadda dalka Eritrea A waa Mandefera, B waa Asmara, C waa Asab. Iyo D oo ah Mitsuwa. Intan oo dhan kabaad maqasho kule. P. Waxay tiri P. P-dan u egnaa. Waxaan ku jiraa laba ma laga tuuraa. Ayaa kuwaad haddaad macal kuwaad kasta uu ku yiqnaa hore. Waa caasimadda dalka Eritrea B oo Asmara ayaa tartamuhu ku adkaystay. Waa su'aashii ugu horreeyay ee tartamada saddexaad. Jawaabta su'aashaasin weegeynaa. Jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aasha labaad tartamaha saddexaad. Su'aasha labaad waxay ka odhanaysaa webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa A oo ah Brazil, B oo ah Ethiopia, C oo ah Masar iyo D oo ah Soomaaliya. Webigan horba ma qashqure oo sabirku gelisay. Horba ma qalbitir. Ethiopia. Ethiopia. Calaamadaas waa Ethiopia. Ethiopia tiri. Ethiopia. Haddii aad wax ka sheegsan tahay laba laga tuurkaa kule haddii aad ku adkaysan tahay maa.
waxaan kuugu bishaareynaynaa inaanu idiin soo kordhinay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka dhoweeye oo dooro taxi, kadib taabo halka ay ku qoran tahay new offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kale ah. Haddii aad afar jeer raacdo dhoweeye, waxaad helaysaa 500 dhibcood. Haddii aad 8 jeer raacdo dhoweeye, waxaad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo dhoweeye, waxaad helaysaa 2000 dhibcood. Mahadsanid macmiil. Wayahay waa tartamaha afraad ee barnaamijka qaybta 17-aad. barnaamijka qofka doonaya inuu kasoo qayb galaa waxa uu iman karaa xarunta MM inta bisha Ramadaan socoto 8 ilaa 9 subaxnimo. Sidoo kalena barnaamijka cidda aan nasiib u helin kasoo qayb gashaa waxay la soo dayi kartaa application-ka iskada dhaweeye iyadoo aan nasiibkeeda halkaasi ka eegi doonta. Ogsoo dhaweyna ugu horreyn saacada. Ku dhaweyna Francis. Way codka kor u qaadi doontaa magacaaga. Cabdi Kariin Ismaaciil. Ku nool. Meelaha Hargeysa. Xaafadda. New Hargeysa. way markii ku horeysay ka qayb gashay barnaamijka macnaha ka markii horeysay way hal jeenta guulna leeyahay insha Allah way hadii afar su'aal Cabdi Kariin si tartan meesha horaad gaadho waxaad ku guuleysanaysaa oo nasiib ah hadii aad leedahay chance inaad tartan ka hadhowd hadii hagaagto sidoo kale waxaad u leedahay go'aan kale inaad si wadato oo ilaa su'aasha steedii hadda hoogin gaadho waxaad su'aalahan hadii aad dhexda ku hadhow kale sidaas ayaa tartanka ka hadhaysaa. Haddii aad ku guuleystana abaalmarintaada halkaa kala baxaysaa. Hal chance baan haysanaa oo ah in laba la inaga tuuro. Dadka u baahan mayno chance labaadna haysano. Marka su'aalaha si fiican uga fiirso. Su'aashaada koowaad baan ku eegayaa. Nasiibkaaga. Su'aasha koowaad waxa ku oranaysaa qaarada Afrika saxaabigii ugu horreeyay ee masaajid ka dhisa waxa uu ahaa ee Abubakar B. عبدالله بن مسعود C. عمر بن عاص iyo D. أحمدنا qaarada Afrika saxaabigii ugu horeeyay ee masaajid ka dhisa waxa uu ahaa Abu Bakar B. عبدالله بن مسعود C. عمر بن عاص iyo D. أحمدنا su'aasha hadii koobaad way chance club isticmaal saa way tartamahaas si labaan ka tuuraya waxaa isku soo haray qaarada Afrika saxaabigii ugu horeeyay masaajid ka dhisa waxa uu ahaa A oo Abu Bakar iyo C oo Umar bin Aas Abu Bakar oo A ya way ogaan ka wadumeeyaa waneega way qaarada Afrika saxaabigii ugu horeeyay masaaj ka dhisa waxa uu ahaa A oo Abu Bakara ayaa tartamuhu ku adkeysanaya waa su'aasha si koowaad jawaabta su'aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay C oo Umar bin Aas ah ayaa u ahaa qofku inuu guuleysto muhiim ahaa inuu nasiibkiisa jaabiyo ayaa muhiima oo tartanka kasoo qayb gala marka khayr baan ku rajeynayaa macmiil waxaanu kuugu bishaareynaynaa inaanu idiin soo kordhinay taarget toddobaadle ah oo lagu guuleysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil,
si aad u furato taargetka todobaadka. Gal abka dhaweeye oo dooro taxi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay new offer. Si aad u doorato taargetka todobaadlaha ah oo kala ah. Haddii aad farjeer raacdo dhaweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dibcood. Haddii aad 8 jeer raacdo dhaweeye, waxa aad helaysaa 1000 dibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo dhaweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dibcood. Mahadsanid macmiil. Waa yahay waa tartamihii shanaad ee barnaamijka qaybta 17aad ee waxa soo dhawayn ay ku horeen. Way magaca. Magaca iyo Yusuf Kareen. Kunool. Kirkiisan. Caafidii. Calaamada. Way Yusuf markii hore sidii qayb gashay barnaamijka caalam samarka kala jiro. Niga markii hore isan kale. Sidii qayb gasho. Way shirkadda dhaweey ka hor ma istamaashaa? Ha waan istamaan. Way. Maxaad filaysaa? Insha Allah guul barajin. Way Yusuf hadii afar su'aal aad gaadho waxaad xaq u leedahay tartanka inaad ka hadho oo nasiibkaaga aad eegato. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tartanka sii wadato oo ilaa su'aasha isteeyaad yahay ee hoogaan gaadho. Gaadhixda hadii aad ka hadho kale waxaad lumisay afarta hore waa kaa gubteen. Hal chance ma haysanaa oo in laba lay naga tuuro. Dadka u baahan ma inuu chance saddexaad ma haysano ama labaad ma haysano. Marka waxaan eegi doonaa su'aashaada koowaad. su'aashu waa waxa ka oranaysa dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaan hawdka Ingiriisku waxa uu Itoobiya ku wareejiyay sanadii 1915-kii iyo sanadii 1920-kii si sanadii 1910-kii iyo dii oo sanadii 1940-kii hawdka ma garanaysa hawdka kala ka shaaday dowlad deegaan dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaan hawdka Ingiriisku waxa uu ku wareejiyay dawladda Itoobiya sanadii 1915-kii iyo sanadii 1920-kii si 1910-kii iyo 1940-kii. Dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaan hawdka Ingiriisku waxa uu Itoobiya ku wareejiyay waxaa isku soo haray A oo ah 1915-kii iyo B oo ah 1920-kii. Eedan bal kun sibs. Oo sheekhtu kiya. Waayo waan ka wadambeeyaa. Waxaad ka tan saa. Maareega waxaad ku way. Dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaan hawdka Ingiriisku waxa uu Itoobiya ku wareejiyay 1915-kii oo A ayaa tartamuhu ku adkeysanayaa jawaabta su'aashaas aan eegayna. Jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aasha labaad ee tartamaha ayaan eegayna. Su'aasha labaad waxay ku oranaysaa buurta loo yaqaan buurta naxariistu waxay ku taalaa A Maka, B Dimashq, C Qaahira iyo D oo ah Madiina. Buurta loo yaqaan buurta naxariistu waxay ku taalaa A oo Maka, B oo Dimashq, C oo Qaahira iyo D oo Minawa oo xamshida Madiina. Buurta naxariista horum waqashiisu maan maqan. Way. Buurta loo yaqaan buurta naxariistu waxay ku taalaa Maka, Dimashq, Qaahira iyo Madiina A iyo B iyo C iyo D. Chance-kaagii labada laga turay inuu soo isticmaashay. B deba. Oo Dimashq. Waa ku adkaysanaa. Waa iyo baa ku dambeeya. Saaxiib ku bedelis. Ee ku eega. Bida eg. Waa. Buurta loo yaqaan buurta naxariistu waxay ku taalaa
بي او دمشق اه يا تطمو قوات كيسان يا جواب تسواش هسين يغينا جواب تسواش نسيد هسي اي قلط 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 هاي اي او مكا اي هاي يوسف وان نسيب واسمه كورو تينيا وفكونو استجابة مهمة نحن يري يا تطموها لنبرسيديد سته معميل وحانو كوغو بشارينينا انانو ادين سو كرديني تارغت تطبال لقه او لغو قولي سنيو عبال مرين هادابا معميل سيادو فرطة تارغت كتطبادكا قل اب كدوية او دورو تاكسي كدب تابو هالكايكو قرن تهي نيو اوفر سيادو دورتو تارغت كتطباد لها اح او كلا اح هادي اذا فرچير راعدو دوية وحاد هليسا شنبقلو دبعود هاديات سيديد شير راعدو دوية وحاد هليسا كون دبعود هاديات شنية تبان شير راعدو دوية وحاد هليسا لباكونو دبعود مهد سند معميل واي هاي واترتما هاو دبعي برنامج تدبية تمناد اكسور دوين اوهرين مقاعي قو يوسف علي حمين واي كنول هرجيسا حبدي نيو هرجيسا ويوسف مركو ورسيفي قبو شاب نابنا عام بنا مركو قولي واي محاجر تشين ساعة ان شاء الله خير مرتين واي شكد اللوي كورن مستمع شاية عاد ما نستمع يا واي يوسف وفر سوالو هدي اتقاردو حد حقو لها دين تقتكات كاردو وابال مرة افك تسوالو لقو ايقو سوك روح حد حقو لها دين تقتكات ناسي وضطو الا سوهاش استيداد يهده بوين تسوالهان لحظة هدي اتفوها دو كلا وحا كالوما يا افكار نوتاوكو بنيان هل كان اسمها سناوه إن الله ينقطع ورق؟ كان سؤالش كبد بكو يجي يسوع. سؤالش كواضح كوران ساعة. سؤالش كبد واحد كوران ساعة. نيك يقول رجيه تلفون كا هندسة وحاو ولا شيء أما وكسو شيء ده ودن كا إنجليز كا في مريكان كا سي سكوتلاند إيردي أو نرويج. نيك تلفون كسمين مقران صار. ماي. أكان مود سيتال سكوت هالله. يا مرة لنا نبارنا هذا الله يقتل مرة صوب بعدها سمع وعي الله كاتور يا بعد فوق صهري نكي يقول رجع تلفون كهندسة وحاول ده شيء وطن كا إنجليز كا يسي أو سكوتلاند والله كم قد يعرف في رصا لبضن يد ما نسأله في سوتشي دوم لبضن لبضن نيو حضارة دليل واي لكن نصيب كان قاعد انجليزي انجليزي كان كويس كسان وكان كان اوضن بيا صحبت كيف درسها ان شاء الله انجليزي واي نيكي يقول هي تلفون كهندسه وحا هو دشه ودن كا انجليزكا يا سي او سكوتلاند بعد كسو هاري مكان لبا تورني اي او انجليزكا يا تتمو كواد كيسدي جوابته سؤال شسن يغينا جوابته سؤال شنو سيداس اي قلط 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 كنت هاي اسكوت لاب هي او سيدا نكا سو كوردون تاي يا ان هو روسو بارنا ان شاء الله يا واه ادلو ستوب واحدين انا مر مسكين مر مسكين صباح واي ان شاء الله دبنا و دمن مايو قف كل انه غوليسته مهمه هاي نو باش ما دون سي في سيرو مهمه هذا اكو مهل علنا مو اوقت هاي معمل ان اتسي لايف ابلكيشن كدويه او غتي جابين كرتو نصيب كاغا هدبا فضلاً لسو ديگ اب كدوويه او تابو هلكا اي كو قورن تهي تيجابي نصيب كاگا نصيب وعن معميل برنامج انتاسي ايا ونووه اي برنامج كاسواش استيداد واه برنامج شكد دوويه اي تلفيش هكيمة بايسك كاشدان استمر هاسي لا صبح كاست استيد اي بركي الال ساقاق الصبح نمان تهود حيسا كبلا وضا حارون تي امي من بقالي دهر كيسا برنامج كا قفتيا نصيبوه لنو كسو قيب قلا وحا ولسو دي كراب لكيش كاشكد دوويه يساقو نصيب كيسنا halkaasii ka eegan kara ama application kale soo dii kara oo ku dhufan kara tartan uu guuleysto wixii soo baxan halkaas ka eegan kara intaan ku kulmi doono qaybtan xigta ee barnaamijka waxaan idin tagayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh macmiil waxaan kuugu bishaareynaynaa inaannu idin soo kordhinay target toddobaadle ah oo lagu guuleysanayo abaalmarin hadaba macmiil si aad u furato targetka toddobaadka قل اب كدويه او دورو تاكسي كدب تابو هالكاي كو قرن تهي نيو اوفر سيادو دورتو تارغت كتو دباد لها اح
oo kala ah hadii aad farjeey raacdo dhaweeye waxaad helaysaa 500 dibcood hadii aad 8 jeer raacdo dhaweeye waxaad helaysaa 1000 dibcood hadii aad 15 jeer raacdo dhaweeye waxaad helaysaa 2000 dibcood mahadsanid macmiil